دور علمياتنا السعوتين مدة طوان بلوضة إسلا مركاسنا علميقا الشريعة أو كتب كلا دوانا أهلا قبرا إيا أرضيدا دانينا إسا براشدا علميقا الشريعة إسلامكا كانامدا حلقضها الإمام ابن خسيمي أو كدح سعوتين مساجدك السالحية إيما قالدا برعو أيا لسو قبقبي يهبين كي حالي وحانا قبقبدا دورة سيكا سوقيب قلي علمدا واوين قبل كا توقدير أرضيدا إيا مرتشرف كلا وقورين وحاكور بحيي دورة سي دكتر الشيخ محمد يوسف سعيد geesta kale waxa halkaas ka hadlay culimada ka soo qayb gashay xiritaanka dawladda waxana ay bogaadiyeen qabsoomida iyo sida looga faa'iideysan karo dawrooyinka noocan oo kala qaway waxa halqad al imaam ibn khuzaymah halqadka ee dhowr xilqadooda masaajidka ka socda marka xilqadaha masaajidka ka socda mid kamid weeye ee waana xilqad yaani bixisa arday gaar ah cinaayo siisa oo si gaar ah arday u tababarta gaar ah ee marka dawladani waxay hoos tagtaa xilqadkaas dawladani waxay socotay 10 bilood waxay bilaabantay sanadkii tagay 2020kii bishii 10aad lixdeedii waxaan soo gabagabowday kitaabkii ugu dambeeyay la gabagabeeyay sanadkan ku jirna 2020kii bishii 8aad lixdeedan ka lixdeedii marka taqriiban 10 bilood ay waxay dawladani socotay ardaydaasi kutubta ay soo dhiganayeen dawladda ardayda deys marka hore soo haadiray ka caadati xalqaad ay badnaayeen laakiin dawladda waxa lahayd wado iyo dawaabid iyo istabagal iyo ilzaamad iyo waajibaad marka ardayda akhiiran faa'iideysatay oo sabirtay ila 20 arday weeye ee oo qaatay waxa weeye shan fanni ee fanoonta cilmiga shariicada kamida asleenka usuluddin oo ay ka qaateen laba kitaab al-aqida al-wasitiyya iyo sulam al-usul ila sulam al-usul ila ilm al-usul lil-hafid al-hakimi ee asalka labaad oo ah usul al-fiqhina isna waxay ka qaateen laba kitaab al-waraqat lil-juwayni iyo nadmigiisa tasheel al-turuqat fi nadmi al-waraqat lil-umridi فنيقة صدحاتي قاتين نوافقيقي وحيكا قاتين أبو شجاعة إيو نهاية التدريب ندمي قيسة ليلاه نهاية التدريب في نظمي غاية التقريب للعمريطي فنيقة وحوية فراد أي قاتين القواعد الفقهية وهي كشنات أي قاتين وحوية ونحوه أي قاتين كتاب كليلاه نظم الأجر الرومية لمحمد بن أب القلاوي رحمه الله مركا دورد وحال لقود لكتاي shanta fanni ayaa lagu qaatay ee kala duwan ee muddada 10 biloodna way socotay ee ardaydu yaani waxa weeye kutubtaas ee way waxa nadmi ahna waxa ilzaam ah inay xifdiyeen oo way xifdiyeen oo kutubta ay xifdiyeen waxa kamid ah sulam al-wasulka ila ilm al-wasul iyo nihayat at-tadrib fi nadmi ghayat at-taqrib tibaa ummada fardu kifaaya amr wal bayna ulama du'aad ah oo cilmiga xambaara ummada ku naashlisa in la helo nago taa ka doolinaa ayaan xulqadan asaasnay hadafkeedu kowaad wuxuu ahaa madama cilmiga tadarruj lagu barto bal in ardaydu wax weeye binaa oo talabi min al-asas in ardaygi seeska hoose iyo beeska laga soo dhiso insha Allah waxaan u fadhinaa inaynu xaflada soo gunaanadno waxaan insha Allah xafladu marka aad arhaan doonta oo ay noqonaysa dhiirigelin ardaydii ka faa'iideysatay oo dhamaa 20 arday iyo wixii ay mutaysteen insha Allah oo waxa weeyaan cilmi shariicada ay baranayeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sheekhi hawshoodi iyo ardaydaba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka abaalmariyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku xamdiya wa ni'ma weyn qofka inuu Ilaahay waafajiyo tariiqo talab للعلم الشرعي وضد ان قفك علمك الشرعي وطلبه اسقو كو دلبيا سيدي اهل العلم رحمهم الله تعالى اي جاهان يا وددي اي جيدين رقي علماء هاي وكدب يميد قوان صديقنا إن مقالة ودي يدد كودي وفايديان أيو كمدي أي شيخ محمد aadi aad barunti ugu mahadnaqaya uguna duceynayna ducada ugu weyn ee naftayda iyo tiisan ugu duceynayaana waa in Ilaahay amaladan ikhlaas u ka yeelo labaatanka ee sabirka iyo dusha u yeeshay inay funuunta shante kala duwan iyo kutubtaas faraha badan inay u dhabar adeegaan iyana waxa weeye waa
waan u mahadnaqayaa waanan u ducaynayaa in ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo barakeeyo ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintaba anfaca ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inay noqdaan culimadii mustaqbalka waxaan garanayaa xaaladka qaar anigu waqti dambe oo darsi ka soo baxay inuu halka saawiyada isagoo la fadhiya oo weliba cilmiga waxa uu dheeraa toosiyo iyo dardaaran badan iyo dabagal badan inuu siin jiray oo xaaladka qaar markaa ardayda ugala socon jiray wax kala garamayna ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isaga iyo labadiisii waalidba allahu dambi dhaafo ilaahayna jannada ha ku manaysto yoolka iyo maqsadka iyo ujeedada uu leeyahay markaa inuu dadka anfaca ah allah u suurigeliyo doctorka doctor maxamed yuusuf saciid allah xafido iyo ardayda uu inoo soo saaray baa in la dhiirigeliyo oo la muujiyay la garab taagan yahay loo duceeyo loo hambalyeeyo muhiimadda waa intaas doctorka waxaan leenahay juhdiga iyo dadaalka aad bixisay maalin iyo habeen baa aad waday awalan waqabla kulli shay ilaahay miisaanka xasanaadka ku geliyo allana subxaanahu watacaala ha ku aqbalo maalintaad ugu baahi badan tahay alla subxaanahu watacaala ha kugu farax geliyo ardayda iyagana waan u hambalyaynayaa guusha iyo dadaalkaas ay ka midha dhaliyeen oo maanta kutub badanna iyo funuun kala duwanna ay qaateen kutubna ay xifdiyeen oo laabta ay geliyeen taa waa ugu hambalyaynaynaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu barakeeyo يعني يكون له نصيب نصيب من ماذا نصيب من الهدى نصيب من الهداية التي جاء بها النبي عليه الصلاة والسلام نصيب من الوحي وهذا العلم لا يحمله كما جاء في الحديث إلا العدول يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين ardaydii ka faa'iideystay dowladan ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo cilmiga ay barteen muddadii ay socotay dowladaasi in lam yarid maa yaqtadi takraara walamru bilfiili lmuhim bilmunxatim amrun bihi wabiladii bihi yatim laa cadwaa walaa diyaara walaa cama qada allahu tacaala xiwala laa quula laha matala walaa safar faaqidu lwuduui khamsun khaariju min makhrajayhi ila lmaniyi lkhaariju ونومه إلا مع التمكين وما أزال العقل كالجنون قال الناظم عليها رحمة الله اعلم هديت الرشد أن المعرفة خمسة أشياء عند أهل المعرفة ugu dambeyntii waxa halkaasi abaalmarino ay ka mid ahaayeen gaadhi laabtoob iyo hadyado kale oo qaali ah lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay intii ay socotay dowladaasi waxaana ka dareen celiyey xamse axmed cabdi oo isagu ku guuleystay hadyadda ugu qaalisan ee goobtaasi oo ahayd gaadhi waxaana uu yidhi wallahi dareenkayga aad lama soo koobi karo dareen aad iyo aad baan u faraxsanahay kolay dee muxuu ahaa waxaan kolay wasiinun bay ahayd laakiin qaayadii iyo hadafkii horta aan waan gaadhnay oo ahaa cilmiga cilmiguna waxa weeye wax dee lagu gaadho jannatul firdows ilaala maxamed mataan gabalaax sahan t v burco abka dahab las iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab las oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab las waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka dahab las gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab las marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab las adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaa isagana lacag ugu xawli kartaa haddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaa adigana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara haddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus